قدوميها قبل كبنادر عبد الرحمن عمر عثمان يريسو أو بنام بحيال لن يرى أبضان أو عريسان كلا هدلي مقدشو وحا أو شاقي إن لو باهن يهي إن لأسكو كاشادو إن لسوق وطو عيد كستا أو ليبو قيستا داد كموتو ينكا كوشا قيستا وحا أو شاقي إن كمامل قبل بنادر هان أي آد وكا حينيهين وحا كود عيدا لن يرى بنام بحا وحا أو كدل بدي إن جوجيان وان قرحباد لسي قيسان وحانا أو دل بدي إن لغا قيب قاتو سيدي مقالة حسلوني ديدو لوغو سعينين لها أو بنام بحا وحيا لدى وطل لوغا قد بلها markaro waxay ka mahad celinaynaa shucuurtiina iyo sida u soo bandhigaysaan sida noogu muujinaysaan falkii dhacay inuu yahay fal aan la aqbali karin isla markaana dhamaanteen ka wada gubanay labada marxuunna u tacsiyeyno falka cidii geysatayna aan ka daba tagno taliye booliisku waa cadeeyay sarkaalkii meesha masuulka ahaana wuu xiray taliya wuxuu ahaanay waxay tahay in oo la dabagalo amarkaas la fuliyo si aan qof shacab anaga nooga dhiman waa waxa la rabo dhalinyaro magaalada magaaladiinni waay dalkan dalkiinni waay dalkan wuxuu ku hagaagi karaa annagoo midnimo iyo wadajir uga wada shaqayno sidii aan sharafkii karaamada iyo caasimadeen usoo wada ceshan lahayn waxaan idin ka rabnaa marka haddana caasimadan iyo dalkan yaa iska leh dadka farakuturiskooda ku soo dhuumanaya ee taayir gubayo ee ka dhigaya magaaladii magaalo oo qarax iyo buuq ka socdo waxaa la rabaa in falka la geystayna wax laga qabto dowladdiina la xisaabtantaan annagana diyaara idinnahay laakiin in wixii amniga oo darada ka qayb qaadanaya dadkeedii kusoo dhex dhuumanaya taayiro gubayo oo dhagxaha ku tuurayo ganacsigii ummadda soomaaliyeed dhagxaha ku tuurayo aan meel ugu soo wada jeesano annaga waxaan rabnaa dalkan dalkiinni waay dalkiinni haddaada idinka u istaagay yaa u istaagay marka aadaa idinkaga mahadcelinaynaa sida aad u soo istaagteen sida aad u rabtaa inaad xuqabataan falkii dhacay in laga daba tago soo ma rabno mise wax kalaa rabnaa taasna taliyahan waa idiin ballanqaaday annagana waa idiin ballanqaadaynaa hadda maanta waxay taagan tahay qoyskii marxuumkii naga geeriyooday aan u wada naxno qoyskaas aan u damqanno aan u ducayno aan ayagii muxuu ahaa aan wax u qabanno taliyaha ciidanka booliska soomaaliyeed bashiir americo oo isaguna hadlay waxa uu sheegay in barnaamuxu uusan wax faa'iidaha keenayn loona baahan yahay in dadka soomaaliyeed gaar ahaan dhallinyaradan bannaanbaxaya ay si deganaana xaqooda ku raadsadaan waxa uu tilmaamay in lasoo xiray taliyihii ka arriminayay halka dhacdadu ay ka dhacday sidaasoo kalena lagu raadjoogo qofkii falka geystay ciidanka booliiska idiin taagan wax idinka idin shaqeeya amnigiinay sugaan sax ma amnigana nolosheennii oo dhan hadday wax dhacaan waa laga daba tagaaya ninkii sarkaalka madaxda kaa waa xiray kan kaletana waa keenaynaa ehelkii uu ka dhintayna sabar iyo imaan allah ka siiyo idinka oo dhinna sabar iyo imaan allah idinka siiyo saaxiibkeen laakiin wixii xaqi iyo wuxuudina meel baanu saaraynaa waxaa inoo soo haray amniga inagoo dhan baa ku nool soo runtii maa amnigu waa amnigaynu ku nool nahay waa amniga hooyadii ku nooshahay waa amniga aabbihiin ku nool yahay walaalidiinay ku nool yihiin amniga innagaa iskale migu raacsantihiin yaa iskale amniga amniga innagaa iskale bannaanbaxayaashu maanta waxa ay xireen jidad badan oo ku yaalla magaalada muqdisho iyagoo sida ay sheegeen cadaalad dalbanaya maadaama la dilay bajaajle laga yaqaanay degmada howlwadaag cali aadan muumin goobjoog muqdisho